kusoo dhawaada CCNA Rawdon Switch. Koorsadani waa qaybta koowaad oo CCNA magaceeduna waa CCENT ICND1. Haddii aan website-ka Cisco tagno oo tagno qaybta Training and Certifications, waxaad arkaa inay Cisco kugu sharaxday meeshaan certifications-ka ay bixiyaan iyo waxyaabaha ay kala yihiin iyo sida isku hoos imaadaan. Haddii aad isweydiiso sidee website-kan aan ku tagay anigu, waxaan sameeyo kaliya Google baan tagay, meeshaas baan waxaan ku qoray Cisco Certifications. Haddaad hoos u socoto, waxaad arkay Cisco Training and Certification. Haddii aad page-kaas furto, wuxuu ku keenayaa waa page-kan. Haddii aan marka eegno qaybta aan anaku hadda dhiganaynaba, waxay tahay CCENT. CCENT-igu waa entry level-ka, waa bilawga aas-aaska networking certifications-ka ay bixiyaan Cisco. Haddii aan guda galno on page cusub ku furno, waxaan arkaynaa waa page-kan. CCENT waxaa loo soo gaabsaday Cisco Certified Entry Networking Technician ayaa loo soo gaabsaday, waana aas-aaska networking-ka ayaad ku baranaya markii aad baranaysid Cisco Certification. Haddaad hoos u socoto, waxaad samayn kartaa inaad sii akhrisato waxyaalaha lagaaga baahan yahay CCENT. CCENT markii aad baranaysid, wax lagaaga baahan yahay oo cilmiyo hore u soo baratay ma jirto, balse waxaa advisable ah oo fiican inaad soo samayso Network Plus iyo Air Plus-ba. Balse maadaama aan entry level of networking samaynayno, waxaan samaynaynaa inaan take the exam niraahno, saan u aragno waxyaalaha nal kaga baahan doon exam-ka. Kadib meeshaan buu ikeenayaa oo exam number-ka ayuu ii sheegayaa oo markaas ugu dambeeyay iyo magaca exam-ka oo ICND1 ah. Kadib waxaan kili ku siinayaa exam topics oo qaybtan ah. Exam topics markaan kili ku siiyo, ayuu wuxuu igeynayaa page kale oo igu sharaxayo exam topics-ka. Balse exam topics-ka intaana gelinaa, waxaan rabaa overview-ga inaan arko. Overview-ga markaan tago, ayuu wuxuu ii sheegayaa exam number-ka iyo magaca exam-ka oo ICND1 ah. Exam number-kuna waa 100-105. CCENT ICND1 waxay aas-aas u tahay CCNA Rawdon Switch, CCDA oo dhinaca design-ka ah, CCNA Security oo security-ga ah, CCNA Service Provider, CCNA Collaboration iyo CCNA Wireless. Intaasba waad qaadan kartaa markaad CCENT samayso, sababtoo ah adoonan CCENT haysan ama ICND1 adoonan haysan imtixaankaas baasin, mid ka mid ah shahaadooyinkan imtixaan ahaan ma u fadhiisan kartid. CCDA oo kale inaad qaadato haddaad rabtid, waa inaad hore u soo samaysay ICND1. Haddii aan hoos u dhacdhacno oo aragno inta uu imtixaanku soconayo waa 9 daqiiqo, waxaana lagu weydiinayaa 45 ilaa 55 su'aalood inta u dhaxaysa. Luuqadda uu ku baxayo imtixaankuna waa 2, labadaasoo kale ah English iyo Japanese. Goobaha imtixaanka aad ka qaadan kartidna waa goobaha Pearson VUE. Balse waxaa muhiima inaad ogtahay waxyaalaha imtixaanka kuugu imaanayo oo koorsadan aan ku baran doono. Haddii aan qaybtan tagno exam topics, waxaad arkay exam topics-ka oo up-to-date-ka ah oo Cisco website-kooda ah inaad si fiican u akhrisato. Waxaad samayn kartaa inaad soo dejisato asagoo PDF-a. PDF ahaan markaa u soo dejisatana, waxaa kuu furmaya file sidaan u eg oo hoos ahda u socotid, wuxuu kuu sheegayaa qayb kasta iyo inta lagaaga baahan yahay. Balse waxaan samaynaynaa inaan website-ka, maadaama uu kooban yahay website-ka oo la iska xiri karo lana furi karo, ayaan waxaan samaynaynaa inaan website-ka qaybta ah aan ka eegno imtixaanka waxyaalahan lakaga baahan yahay. Haddaad fiiriso qaybtan koowaad waa Network Fundamentalist. Network Fundamentalist imtixaanka markaad u fadhiisato, waxaa lagu weydiinayaa imtixaankaas markaad qaadinaysid 120 ayuu kaaga imaanayaa imtixaanka. LAN Switching Fundamentalist-na imtixaanka wuxuu kaaga imaanayaa 206. Routing Fundamentalist-na wuxuu kaaga imaanayaa waa 25. Infrastructure Services-na wuxuu kaaga imaanayaa waa 15. Infrastructure Maintenance-na waa 14. Haddii aad fiiriso meeshaan, waxa ugu badan waa LAN Switching. LAN Switching-ka waxaad ku baranaya waxyaala badan oo aas-aasa oo network switching oo dhan, oo meel kasta aad tagto iyo network kasta aad kor tagto aad wax badan ka fahmaysid marka aragtid design-ka. Waxaa kaloo aad u sii baranayba waxay tahay Routing Fundamentalist, oo ma baranaysid routing protocol kasta ma baranaysid, oo hal baad ku baranaysaa halkan oo RIB la yiraahdo, balse waxaad baranaya qaabka oo u shaqeeyo routing protocols. Sababtoo ah maadaama aad joogto aas-aaskii networking-ka, waxaa lagaga baahan yahay oo fundamental ah inaad fahamsan tahay sida network uu iskugu xirmo iyo sida uu u shaqeeyo markii laga hadlayo statically iyo markii laga hadlayo dynamically-ba.
waxaaba kasii muhiimsan oo qaybta koowaad oo casharadan inoogu bilaabanayaana waxay tahay network fundamentalis. Network fundamentalisna ma ahan oo keliya wax Cisco ku kooban, oo haddaad fahanto network fundamentalis, meel kasta iyo network kasta oo kor tagto ayaa macno weyn ay kuu sameynay, kuna anfacaysa future-ka haddii aad danaynayso inaad kusii dhex jirto networking. Qaybahan kalena waxaa looga hadlayaa infrastructure services-ka sida DHCP-ga iyo NAT-ka iyo access list-ga. Qaybtana waxaa looga hadlayaa infrastructure services-ka sida backup-ka iyo password-ada iyo sida loo manage gareeyo device-ka. Balse haddaad doonayso inaad si fiican u akhriso, waxaad samayn kartaa inaad show details aad tiraahdo, kadib wuxuu ku tusayaa mid kasta iyo waxyaalaha lagaga baahan yahay inaad barato. Haddaad fiiriso marka qayb kasta, waxaan u sameeyey koorsadan baa waxay tahay imtixaanka baan raacay. Haddaad fiiriso koorsa layout-ka aan anigu aan qoray, marka koowaad baa waxaa kuu soo qormaya network fundamentalis, OSI iyo TCP/IP models. Haddaad fiiriso casharka koowaad oo meeshan ay kuugu sheegeen, iyo pointiga koowaad baa wuxuu yahay iOS iyo TCP/IP. Marka kama aan tagayo hal point, mid kasta waan kor istaagayaa, mid kastana waan ka wada hadli doonaa aniga adiga. Inta kor tagno device-ka haddii loo baahdo in la konfigareeyana ayaan konfigareyneyna, balse waxaan idin tusi doonaa sida adoonan device haysanin sida loogu dhiso lab ala labka rabto virtually adoo isticmaalaya GNS3. Mar labaad daawada kusoo dhawaaw koorsada CCNA Route and Switch ICND1. Waxaana idinla socodsiinayaa aniga oo ah Cabdirasaaq Xirsi.